tababarkani wuxuu muhiim u yahay wasaaradda si loo xoojiyo fahamka iyo aqoonta sharciga biyaha caalamiga ah, maadaama webiyadeenna ay yihiin kuwo caalami ah oo ka gudba xuduudaha. Dabcan, sida aad la socotaan, webiyadeenna xuduudahay ka gudbaan, biyahana waxaad la socotaan inay muhiim yihiin. Dadka khubarada ee biyaha ka hadlaahay waxay qiyaasaan in dagaalka saddexaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma keene ee adduunka inay suurtagal tahay inuu sababo ama uu koosgareeyo biyaha iyo webiyada iyo badaha iyo waxa la xiriira, sababtoo ah biyuhu waa importanti. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana muddo maaragtay 1400 iyo 40 sano ka hor ah aa noo sheegay muhiimadda ay biyuhu leeyihiin. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka adduunyaduna maanta ayay ku baraarugtay ahmiyadda iyo muhiimadda ay biyuhu leeyihiin, innaguna adduunyadaas ayaan maaragtay usii nugulnahay. Oo aad la ogtihiin in dalkeenna Soomaaliya inta ugu badan, inkastoo dadka halkan fadhiya ay dad dhalinyaraha ay u badan yihiin, in dagaalada dalkeenna Soomaaliya inta ugu badan ay ka dhalan jireen muddo dhow ka hor ama iminkaba weli ay jirto wax la xiriira daaqa iyo ceelasha biyaha. Daaqa iyo ceelasha biyaha labadaba waa wax ku saabsan biyaha, waaye biyihiina waa biyi, daaquna ma baxayo haddii aan biyo la helin. Marka sidaas awgeed, tababarkani muhiim ayuu u yahay sare u qaadidda iyo xoojinta arrimaha noocaas ah, fahamkooda iyo hirgelintooda sharciga biyaha. Sidoo kale, in la fahmo shuruucda biyaha ee caalamiga ah waana lama huraan, iyadoo ay jiraan caqabado iyo fursado ku xeeran maaraynta khayraadkeenna muhiimka ah ee aan hadda aan ka soo sheekeyn. Nidaamkan sharciga biyaha caalamiga ah oo ay ku jiraan heshiisyo muhiim ah sida heshiiska biyaha qaramada midoobay iyo heshiiska biyaha UNESA waxay aasaas u yihiin wada xaajoodyada, waxayna xaqiijinayaan in isticmaalka khayraadka biyaha uu u hoggaansamo mabaadiida caalamiga ah ee cadaaladda iyo sinaanta, si loo yareeyo khilaafka ka dhasha isticmaalka biyaha looguna shaqeeyo nabadda. Dabcan, wax walba cadaaladda ayaa aasaaska u ah. Haddaan cadaalad la helinna, nabadna ma jirayso. Inta badan dagaalada dunida ka socdaahi waxay ka dhashaan sidoo kale, sida aan sheegnaba, si lamida biyahaas haddaan ka soo dhawaajiyo kale, cadaalad darro. Mar walba ood cadaalad darro aragto, mar walba oo maaragtay aad aragto waaye nabadgelya la'aan. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.